waxaad arkaysaa wax qabadka ilaninamuu qabsan muusoo gacmaha inoogu sida inuu madaarkana kuu dhiso xanaanadana kuu dhiso maalin kuu wada dhammaatee waxna way dhammaadeen waxna dee brosesskii ku jiraan hadda waynoo dhammaanay. Sheekh Salabaan, waxaad sheegtay inaad safarkii madaxweynaha la socotay oo aad gobollada ku soo martay, hore intaanad dhowaan xisbiga kulmiye ku soo biirin, waxaad sheegtay inaad daraasad samaysay oo dhaqaalaha dadka iyo wasaaradda waddanka ka jirtay halkii ugu hooseysay ay marayso, oo aad ku qiyaastay inay dadku wada harako cunayaan. Weli ma aaminsantahay arrintii, mise dhaqaaluhu kordha? Markaasoo runtii xukuumaddani kulmiye labadiisii qaybood ba waxay noqdeen inta dalku inoo dhismay. Danyarta waynu aragnaa sixiro barar baa haysta, dhibaatooyin kala haysta, miciishadii oo ku kacday yacni dunufaha maalin walba ay la qaylinayaan waan arkaynaa. Suurtagal ma tahay inaad adiguna malabkaad gacanta gelisay oo aanad ka war haynin shacabka? Sheekh Cabdirasaaqna sharciga u noqon oran lahaa ka bax xisbinimada iyo waxaad noqota odaygii saddexaad ee qaranka u shaqaynayay saddex dhexaadnimo leh. Marka hore waxaan aad iyo aada u hambalyeynayaa shacabweynihii reer Somaliland ee gobollada dalka oo dhan sidii qiimaha lahayd ee ay u soo dhaweeyeen wafdigii madaxweynaha ee marayay gobollada dalka isagoo eegaya bulshadiisa iyo dareenka ay qabaan. Sida runtii waxaad arkaysaa raqbada iyo jacaylka ay bulshadu u hayeen, waxaad arkaysaa waxqabadka ballaadhan ee xukuumaddu ay ka hirgelisay gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Oodweyne oo madaxweynuhu uu ka hirgeliyey dhaamam uu soo kormeeray. Waxay ku tusaysay iyagoo aynu u baahannahay inaynu biyaha qabsanno roobka, maadaama biyaheenna kale ay kooban yihiin, roobabkuna yaryihiin. Wuxuu sameeyey waxqabad runtii aad loo taaban karo, bulshaduna dareenkeeda iyo farxadda lahayd. Sidaasoo kale magaalada gobolka Saraar degmada Caynabo, iyadoo waxay ka mahadnaqayeen riigagii loo taagay iyo biyaha ay heleena fiican. Markaasa runtii waxaad arkaysaa waxqabadkii xukuumadda iyo dadkii oo kaga jawaabay soo dhaweyn iyo kalgacal ay u qabaan madaxweynaha. Markaad dub u dhegaysato mar dambena, xasana waxaad arkaysaa iyagoo dadku leh muusow mar kalada ay leeyihiin iyo inay u diyaar yihiin taageeradiisa iyo ay hiilkiisaba u yihiin dadku diyaar. Laakiin laba qodob baa kala duwanoo xisbiyadii mucaaradka ahaa ee hadlayay intii madaxweynuhu kormeerka ku jiray, sida runtii waxay ka hadlayeen gobollada dalka dadkii waa loo rarabay lahaa sidii, yacni xitaa hadalkaagu de waa inuu sheegaa waxa jira ee dhabta ama dhaliisha saxda. Madaxweynuhu tareer muu wadan, 6 kiiloomitir umad taagan buu magaalo wal iyo gobol walba kaga horibanaysa. Dee tareen lagagama degin meesha, 6 gaari baa iyo 10 gaari baa wafdiga madaxweynuhu ahaa oo iyagu wafdigu ay saarnaayeen. Marka waxaad arkaysaa raqbaday shacabku u qabaan madaxweynahooda iyo xisbiga kulmiye oo muddo dheer soo talinayo 12 sano ah. Xisbiyada mucaaradka laftooda waxay u eg tahay taasoo kale waa laga dareen qaataayo laguma celiyo inaad naqdido tiraahdo markiiba meeshaas soo dhaweynta iyo dadka isagaa watay. Markaad aragto gobollada uu xisbigii ku taageero badan yahay iyo soo dhaweyntii aad ka qiyaas qaadato, dub baa loo abaabulaayo, halkaasaa wixii kaaga aadan laga shaqeeya. Ilaan arrintu waxay ahayd life to life, ma ahayn waxaan ay youtuberradu yidhaahdaan commonka iyo share iyo waxa eega. Marka hadhow marka ololaa laysugu yimaadana dee Facebook ayey misaa kuman ka soo bixiyey misaa view gareeyey waxaasi way soo koobayaan. Madaxweynuhu markaa wuxuu eegayay dareenka iyo xisbigiisa kormeerkii taageerada ay xukuumaddiisu hayso, waxqabadka xukuumaddiisa u qabtay, siday ugu kalsoon yihiin, intaas u eegay. Soo runtiyana wuxuu kala soo noqday feedback aad arkayseen quruxdiisa oo bulshadiisa iyo bulshadiisa horu dooratay u codaysay ay mar labaadna si runtii diyaar ugu yihiin. Waxaan ku soo iyadana kelmad ka xusi lahaa safarka, haddaan inta kusoo koobo qolada baarlamaanka, waxaan oran lahaa waxay yihiin waa hay-adeen sharciga, waa hay-adii sharci dejinta xeerarkii dastuurkeena ka farcamayay ee dalka lagu maamulayay aasaaska u ahayd. Markaasa runtii waxaan anigu kula talin lahaa inay ilaaliyaan sharcigooda, inay ilaaliyaan oo xeer hoosaadyadooda ay ilaaliyaan. Goleheennu wuu xidhanyay, sababta uu xidhanyayna waa khilaaf ku yimi xeer hoosaadkoodii. Marka Cabdirasaaq Khaliifa guddoomiyaha golaha wakiilada ana khilaaf dabadda ka ahaa oo aan golihiisa oolin buu golihiisa u soo hooyey. Taasina waa ta keentay wixii loo doortay iyo hanaan socodkii shaqadoo lahayd inay ka istaagto golihii. Marka goluhu xisbi ma aha, kulmiyana ma aha, wadanina ma aha, u cidna ma aha,
ورضا كلنا معها لكن قوله وحوها يا شعب كي دورتو شقوها يا هذا شقين كري ويدان وحير هوسات كي نكون نقم كري ويدان واحد كتوصي ساتاس ده قوله شقدي سيقدون كري وينا هيدين دور شو يكيسكوس يتكلم ده الشرعية النبوي كسو هرتشي ده أنا وادوكتين قوله وكيل لنا قوله وكيل له حنا رلاها وحي الشرعي يقولوا يا هنا كن نقم وكو حكو برلمان كيني كن نقطة وقوله إن فريستا وحير كيني لالي عبد الرزاق الشرعي يقول نقان رلاها كبح حزب النمضة يق واحد نقطة وضيقي صدح هذا قرنك والشقيين يي صدح ده حد ملأ والشقيين يي والشقيين يي هبه فن وكحدن ألقوا كحدنا قدومي حزب جيس يي وكحدنا لها أصحاب تيز حزب من حوينا قرنك كحدنا اللي نكيس صدح هذا قرنك عطاي وضلك سانو ما ملأ أن الشيخ صلبان واحد شاكتين عاد سفر كي مدحوينة لسعوتي وعاد قبل هذا كسو مرتي هورا انت عاد دوان حسبيك كل مية كسو بيرين واحد شاكتين عاد دراسة سمايسي ودقالة حدد كي بسارة دو ودك كتير تعالكي وقوهو سيسي عاي مرايسو وعاد هو قياس سيسيين يددكو وده هركو عنايان ولي ما عميسين تيار انتي مسوى دقالة وكرنا دقالة اديات بو كرناي حلية ده حكومة دو عسبيين كورن مركب من مركب كل مية كبرتبه كورن حلية الحكومة دو عصبية حسنوا يبي لوغا وحول بوه يصير تاجا سؤال شاب بري كان الواحد بلوغي مدحوينه مصبيح حلية سيلان يبي لوغا هانا اللح بلوط بي وحبك لسعون وعي لكن حكومة دو مركب الشقادة يصلا كان هشو إيه أي دل كي كل سعود سيسو دت كنا نقالوه دكوب عم كنا وحنا دكت هاي حكومة دو مدحوينه موسين وحقبت كذا حكومة ضها وجب ضم بكميت طاي وحكومة تقول إيه مدلل بدي السنة وهرية مركز ملف كذا آخر ذاكله صدق هي اللي بعدين مليون أو مشاريع أو هرمرينا كبر حسي ميزانية دي قف قلة الدون السنة ولي بس يد بقى شأنه جد ده كان دراسة ديو هكذا هذا توي حي بحسي ميزانية دي نضل كي عشورتي اللي نجى قادل اللي جبحي إيه دامم خال قود يو ودوين كلا سمين يو حشود ما يكبدين مركز صرنتيا حكومة ضني كل ميل اللي بدي يسيق قيود بوح النقدين أنت تضلك ينور اسمي ضيرت وين عارق ناس يحر برر بها يستا دبتوين كلاها يستا معيشة دي وكوك عضي يعني دون فهم ما نقول باي لقينا واركينا صورة قلمة هينا ذا دقون ملعب كذا قعنت الجليسي وأرد كور هاي شعبك شعب كرير سمال لكن متبان هو كور هي سعر سعر برر كورته حكومة دي نقول لكم كعين يكن هدد شراء وكو إنترناشنال عالم كيو دن مريكا كيبا قيلني يا انجريسكي ميل ان سعر برر كدي علم جرو سعر برر كنا مدحوين موسى السعر كما سمي حلي النبي سعر برر دحاي مركا سان النبي غودي ان الله هو مسعر وحا سعر كغويه هو الهي هادو 800 دولار كوغو نوقدو هادو مليا كوغو نوقدو مصبيخي ما غويه هورتا الهي با سعر كجربا مركا سيده با سعر برر كو جيرا سو انترناشونال لبو دحاي دغالا عالم كي كدحاي waxaa dhacay bay noognahay dakadihii wixii ka dagayeen bay noognahay saameyn guud bay nagu dhacday laakiin ta xakamaynta dollarka halku inagu maray wad ogtay dawladdeena way ka hawlgashay bangigeena ka hawlgalay xukuumadda ka hawlgashay dollarkii wuu inaga fariistay maalintii xukuumadda ay dhalatay halku inagu maray inuu malyan siyaasad galayna waynu arkay mashruuc waaweyn baad sheegtay wax noognahay ood weyn aad gaar u soo qaadatay ood weyn wadadii aad u ballan qaadeen kulmi ahaan maanta looma dhisin deegaamada kalena wadooyinkii muhiimka ah loo balan qaaday looma dhisin bal waxa sheegtaa wax qabadka aad ku faanaysaan maanta horta anigu intii aan hadda aanu tagno qolo mashruucdaanu tagnay ba aad iyo aad u farabadnayn gobolka oo weyne madaxweyne muuse markuu sidaa u yimi dalka teledisa riigag buu diray waxa reer oo duwana haddii khudbadahoodi dhageysata mid qulaata ayay dawladdu waxay ku qaragalaysay lacag 400 kun oo dollar oo wax yar la biya lagu way wasaaradda badan baa laga dhisay haday tahay dhirta iyo daaqa waxaan leeyahay haday tahay wasaaradda dhirta iyo daaqa haday tahay wasaaradda xanaanada xoolaha haday tahay dhaamamka weyn maxaad gaar ugu soo qaadatay gobol badan madaxweynuhu waxaan gaar ugu soo qaaday wax qabadkan ka hadlay saraar boqon ka hadlo saraar iyo ood weyn iyo gobolada aanu marnay dhulka madaxweynuhu wax badan ka qabtay bay kamid ahayd dhaamamku ka socday marka hadda waan arkaysaa booqashadii waa goobaha quraatay oo booqday shaqooyinka ka soconaya ama
dhulka uu xariga ka jiray madaxweynaha. Tusaale aan burca kaaga soo qaado, garoonkii diyaaradaha uu ballan qaaday lama dhisin. Bridge-kii saddexaad ee magaalada ee madaxweynuhu dhagax dhigay ballan qaaday lama dhisin. Dugsigii farsamada gacanta ee uu ballan qaaday lama dhisin. Maxaad qabateen? Dugsiga farsamada gacanta uu dhisan yahay, shaqadiisuna way socotaa. Waxna waa lagu dhigtaa usha. Qalabayntii. Dugsigu wuu socdaa, xukuumadda kulmiyaana dhistay. Kolkii horena iyadaa ku jirtay sistamka, maantana iyadaa ku jirtay. Madaarku isagoo xaafada degan yihiin oo aan jirinba, oo dhulkiisa la qaybsaday oo dadku ay iibi ku dhow inuu iibi iib galo, ayay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo labadii xisbiga kala dambeeyay kulmiyay. Gacantii dadka ka soo celiyeen waxay soo gashay gacantii xukuumadda. Intii Muuse diyaaradana waa tii la furay. Xukuumadda Muuse iyo Siilaanyo isku mid weyn, alaba xukuumadooda kulmiya, halkii wax uu ka qabto Muusena ka qabanay. Markaas runtii waxaad arkaysaa madaarka burco shaqada way u hadhay. Madaarada dalka markuu madaxweyne Muuse yimi, waxaa la yidhaahdaa maxaa inoo dhammaadayse, maxaa inoo dhismay. Waxaan ognahay madaarkii barbaraha dhammaystirmay, wadadii imika burco la casriyeynayo, burco tubarbara ayaa hadda bilaabmayso. Madaxweynuhu dhagax dhigay, shaqadeedii kontaraageedii la bixiyey. Waxaad arkaysaa waxqabadka iladinnamuu qabsan Muuse gacma inoogu sida inuu madaarkana kuu dhiso, xanaanadana kuu dhiso, maalin kuu wada dhammaatee, waxna way dhammaadeen. Waxna dee brosesskii ku jiraan hadda way inoo dhammaanayaan. ugu dambeyn shekh salaam waxaan ku weydiinayaa, maalintaad xisbiga wadani ku biiraysay, su-aal baan ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi waad guurguurtaa ee wadani intaad ku sii jiraysaa, maanta kulmiyey intaad ku sii jiraysaa, wadani baad gashay, waad ka baxday, kulmiyaad gashay, haddana waad ku noqotay, kaaha baad gashay, bal intaad ku sii jiraysaa maanta kulmiyey? Horta kaaha may jirinba. De waxaanu suuqaanu fadhino kulmiyaanu annagu ahay, maanaan ka mid ahayn aasaasayaashii kaahna maan ahayn, cafwan. Laakiin ragaanu de saaxiibnahay oo kulmiyo wada ahayn bay ayay ahaayeen. De kulmiyaan horta kusoo wada noqonay, raggii madaxda ahaa ee de xisbiga kulmiyana way ahaayeen, waana kusoo noqdeen. De waad ogeyd raggii de kulmiye ka noqdayna, de waa taa ururadii way furan yihiin. Tobankii sannaba mar baa la furayaa. Tobankaas sanna marka la furana, ama wadani ahow ama u cid ahow, de qofku meeshuu doonu qabanaya. Dadka wadani jooga kulmiyay ahaayeen, dadka wadani jooga madaxda ka ahay, dad kulmiyo kulmiyo ka tegey baa wadani tegey. Aniga ka hortay may tegey, anigoo keligii maan tegin, de ragga tegey oo dhammi. Waa kulmiyo waad wada garanaysa. Meesha haddii laysku geli waayo, dee aad aan ka doorbidana, dexaasano macno kale ma laho. Ila maslaxaddan iyagiya qaranka iyo halkan ku hogaamin karaya, wax ka dhisi karaya, xeradaydii rasmiga ahayd, de kulmiyo ahayd xeradaydii, de waan sahantay xero dhaantana, waan waayo, de iyadan dhisaya. Asal la kulmiya ahaatee.